devem. halkan ku sugan waa madrasada goray dhamaan waxa loo mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay inay dhisaan madrasadaasi una dadaalay ubaxaasi inay noqdaan mustaqbalka ay wax bartaan marka dhamaan dadkii ka qayb qaatay soo bixiyay sadaqadii lagu bixiyay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin bal waxa weydiinayaa su-aasha koowaad macalinka bal ka waran macalin maalintii maalintii hore dadkii maxaad odhan laysaa soo bixiya lacagtaasi soo dhisa dhismahaasi maxaad odhan lahayd dadkaasi waxay ku leeyihin noo soo duceen maxaad ku ducaynaysaa marka maanta fadx aw muse yuusuf baa la idhahdaa waxaan macalimiinta ka hawlgasho goray macalimiinta waxaan ka mid ahay madrasadan dhigi doonaa insha allah qur-aan iyo carabi iyo wixii loo baahda baan dhigi doonaa san bulshadeeda iyo ciyaalkagaba ku hakartirna waxbarashada ayaan doonanaa qur-aanka carabiga soomaaliga waxa la xibaada u dhiganaa macalin habeenka waxaan ku ballansanay ragga waaweynee dadii waxbarashada dhaafay waxaan ku ballansanay inay habeenkiina dhigtaan danleer soodhanno ay dhigtaan qur-aan iyo carabi wixii waxbarashada u baahan yihiin bee xataa dumarka gelinka dambe iyaguna waxaan ku ballannay in iyaguna dumarkana ay yimaado dadka waaweynee waxbarashada ka weynaaday in iyaguna ku ballansana insha allah saasaan ugu hamsanayna inaan wax ku barano meesha dadkii soo dhisay madrasadan maxaad odhan lahayd maanta waxaan lahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ifi akhrina waad idin ducaynanaa akhrina jannada idinku ducayna insha allah aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin qur-aankii bacadka lagu dhiganayay magarana saayad dabaysha roobka dee qur-aankiila looxda xataa ka marmaysa ciyaalka aad iyo aad baa ka raysanayaan boqol ka boqol aad iyo aad u ka raysanayaan aadna waa idinku ducayna insha allahu tacaala saasaan kusoo koobi lahaa.